qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa hab isxilqaan ah waxay ugu oolaynayaan qaabkii lagu heli lahaa ciidsiinta caruuraha agoonta iyo kuwa aan awoodin waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsadaba ay ugu baaqeen in ay qayb ka qaataan ciidsiinta agoomaha iyo dadka fuqurada ah ama masaakiinta wariyaha Ibrahim Maxamed Cabdi ayaa warbixinta Galkacyo mar kale ka soo diray Barnaamijkan ayaa waxa isku xilqaamay oo soo qabanqaabiyay hooyooyin iyo dhalinyaro ka mid ah kuwa magaalada Galkacyo kuwan oo sanadkii horena sidaas oo kale ugu istaagay in laga qaybgeliyo ciidsiinta iyo farxadda caruurta agoomaha ee aan awoodin iyo kuwa kale ee dayarta ee la midka agoonta oo aan waxba haysan barnaamijka ciidsiga cunug aan ciidi karin agoon aan awoodin iyo kuwa kale ee dayarta ee ayaguna aan awoodin inay helaan wixii ay ku iidi lahaayeen ayaa waxa saaka shir ay ku qabteen magaalada Galkacyo gaar ahaan xarunta shirkadda amniga qolkeeda shirarka waxa ay dadkaasi isku xilqaamay in ay u istaagaan oo ay dadka ganacsatada iyo dadweynaha u weydiiyaan sidii loo wada qayb qaadan lahaa ka farxinta agoomaha iyo kuwa dayarta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sidii loogu baahan yahay in laga wada qayb galo dadka kasoo qayb galay kulankaasi ayaa dhamaantoodba waxa ay ka codsadeen dadka muslimiinta ee awooda inay wax la baxaan inay ka qayb galaan farxinta iyo ciidsiinta caruurta agoonta iyo kuwa dayarta barnaamij aan ugu magacdarnay isxilqaam ku ciidsiya caruurta agoonta iyo dayarta magaalada Galkacyo barnaamijkaas oo sanadkii hore lagu ciidsiyay caruur gaaraysa 250 ilmood dalka iyo dibaddana dadku ay ka qayb qaateen sanadkan waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo tiradii caruurta tira ka badan oo duruufaha jira maanta markaan qiimeyn ku sameynay aan aragnay inaan ciidsiino bulshada marka waxaan ku codsanaynaa meel walba ay joogaan ee khaasatan bulshada reer Galkacyood oo Ilaahay wax siiyay haday ahaan lahayd ganacsatada haday ahaan lahayd xarumaha gaarka ah iyo haday ahaan lahayd cid walba oo sadaqo diyaar u ah inay la baxdo inay ciidsiyaan caruurta agoonta iyo dayarta ah ee caruurtaasi waxa aan ka kala keeni doonaa xaafadaha Galkacyo ee waxaan qiimeyn iyo daraasad ku sameynay xaaladooda waa ilmo aan awoodin inay ciidaan sidii sanadkii hore aan aragnay waxaan aragnay ilmo ayagoo yaryar aan la ciidsiin haddana ma aragtay niyadoodii iyo moralkoodii aad ma aragtay saameyn ugu yeelatay waxaa Ilaahay mahadis sanadkii hore tiro 250 inaan ku guuleysanay sanadkan waxaan rajaynaynaa ka badan inaan ciidsiino marka waxaan rajaynaynaa cid walba inay nagala qayb qaadato waxaan halkan maanta u joognaa inaan ciidsiino caruurta agoonta iyo danyarta ah arintaas oo aan soo bilownay sanadkii 2018kii arintaas oo ku bilaabatay dhibaatooyin laga arkay ilmaha yararka agoonta iyo danyarta oo ay waayeen waxay ku ciidaan arintaas oo ay ka mid ahayd maamul caruur agoona haysatay oo agoonteedii intay guriga ku xirtay u sheegtay maanta wax iyada inaysan u haynin waa arteen ilmaha guriga marka lagu xiro aalaaba daaqadaha dadka ka fiirsadaan ilmihii daaqad ayay fuuleen daaqadii markay fuuleen waxay ka arkeen ilmihii Galkacyo oo iidaya oo aabayaashood wataan hooyooyinkood wataan loo soo ciidsiyay dhar cusub loo xiray lacag la soo siiyey qalabka ciyaaraha la siiyey marka waxaa dhacday arintaas ilmihii ilmo ka mid ah inuu macnihii maskaxdiisi intay si aada u shaqeysay uu daaqadii ka dhacay saasna uu koomo ku galay arintaas iyo wax lamid aba waxaa ku bilaabatay sidii sanadka horeba aan idiin sheegnay inaan ciidsiino agoonta gobolka Mudug iyo danyartoodaba marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida dal iyo dibadba inay nagala qayb qaataan arintan oo loogu magacdaray isxilqaan ku ciidsi caruurta agoonta iyo danyarta walaalahay meel kasta oo ay joogaan waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inay caruurtaas nagala qayb qaataan ciidooda ilmaha haddii yaryarka ah oon ciideynin waxay u baahan yihiin waxay ku ciidaan insha Allah ta'ala waxa weeye qofkii shan cunug haystay oo ciidsiinay hal cunug waa ku dari karaa qofkii maaragtay laba cunug ku dari karaa waxaanu qorsheynay Ilaahay idinkiisa lacagta ku bixi kara ciida saddex qaybood baan ka dhignay qaybta ugu hooseysa waa $30 qaybta ku xigta waa $40 qaybta ku xigta waa $50 halkii cunug qof walbana insha Allah ta'ala meesha uu ka qayb qaadan karo waxaanu isugu soo celcelinay runtii oo dadka aan isleenahay maadaama duruufo badan ay jiraan $30 baanu ku soo celcelinay walaalayaal marka insha Allah ta'ala dal iyo dibadda meel kasta joogtaan
برامج كسرة نقل قيب قايتها ما رجينينا السنة كي هوري دولد ايه وحي اهيد انه نقل قيب قايتها ما هير كأيو وحي نقل قيب قايتها لابد يبقولي كنتا كي هوري اول ايتسيي السنة كان وحان جعلنا هاي دولد انه نقل قيب قايتها سيدا ما هير كي دولد ايه هوسي ايه اتكستو او محاكو دا مسيولي دا هايسا إلا محادو اركو waxaan ku dhaamaday madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani inuu agoontaas naga qayb qaato ayaan dooneynaa in waxaan ku dhaa cid kasta oo maanta wax haysatana in barnaamijka clipka uu soo gaaro ay ka qayb qaato dal iyo dibad ayaan ka rajaynaynaa ee sanadka hore 2018 waxaan ciisay 250 qof waxaan bilownay 4-laad ka bishii 5-laad ka bishii 5 qof ayaan wax ku ciisnay 250 hadda waxaan rajaynaynaa maanta oo Ramadaan u maraya 15 intii in ka ballaaran insha Allah dadaalkaana intii aan gaarsiin karno in aan gaarsino maadaama aan ku jirno bishii barakeysnayd bishii qeyrka bishii sadaqada bishii amal kasto qof kasto uu qabta Alla subhanahu wa ta'ala uu toban jibaarayo oo toban jibaarkaasna Alla subhanahu wa ta'ala baa garanayo een agoonta waxa looga hadlay markii quraanka Alla subhanahu wa ta'ala wax badan buu uga hadlay xadiisada wax badan bay uga hadleen xitaa wax kale hadaan awoodin oo aad markii ka farxin karin madaxa inaan gacanta u masaxid oo u salaaxid taas markii Alla subhanahu wa ta'ala markii wacday adigoo markii een sida daraadeed waxaan u mahadcelinayaa walaalaha muslimiinta een daawan doona oo TV-ga marka de Puntland TV naga daawan doona ama clip-kan arki doona dal iyo dibad meel kasta ay joogan in walaalahaas marka de ay ka danqadaan in sida wiilkooda walaalkood adeerkood abtiga midkay u yihiin sida uga danqanayaan oo u ciisinayaan in marka uga danqadaan u farxiyaan dadkaas ay ka farxiyaan Alla subhanahu wa ta'ala haydan ka farxiyo Ibrahim Maxamed Cabdi Puntland TV Galkacyo.